إن شاء الله تعالى qaybtan kalena waa qaybtii labaad waxay ku saabsan tahay waxyaalaha ka soo kordhay Ombasif maalmihii 7 beri oo la soo dhaafay maadaama kulamadeena ama webinaradeenna uu yahay si asbuucla ah hadeer oo ma aragtay catch-upka iyo waxyaalahan maaragtay kale oo ka dabageynta walaalaha maaragtay lagu caawinayo maahane kulankeena weyn ee maxaa la yiraahdaa Somali Global Ombasifian maadaama uu yahay asbuucle asbuucan hadda la soo dhaafay 7 beri wixii la soo dhaafo oo dhan de kama sheekayn karo laakiin qodob iyo labo inta ugu muhiimsaneed uma ka soo qabsanaya 21 September oo maxaa la yiraahdaa hadda maalmo qura ay ka soo wareegeen waxaa dhacay kulan ama maxaa la dhihi jiray eventi aad iyo aad u qiimo badnaa oo Ombasifian annaga haddaan nahay ama dadka ka tirsan shirkaddan Ombasif qiimo weyn noogu fadhiyay waa maalintii Ombasif ay maaragtay Dubai waad la socoteen baan filayaa kolba maxaa la riwaad maxaa la dhahaa taqdiir riwaad waxaan u malaynayaa in aad daawanayseen fiidiyowga aad aragteen hadda fiidiyowgii taqdiir waxaa la soo geliyey Ombasif ecosystem halkaas ayaa fiidiyow walba 7 beri fiidiyowga ugu dambeeya halkaas lagu soo upload gareeyaa fadlan ka daawo haddii aadan social media aadan kala soconin amaba maaragtay waxaa laga yaabaa maxay tahay haddaba taqdiir waa maxaa la yidhahdaa qola abaal marisa dadka shaqooyinka wanaagsan qabanayay sanadkaas ya dadkii ugu ma ahan qof shaqo caadiya qabtay ma aha aniga adigoo kale ma aha dadka oo normal people-ka ah ma aha ganacsadayaasha caadiga ah waa dadka shakhsiyaadka ama shirkadaha qabtay waxa extraordinary-ga loo yaqaan waxyaalaha la yaab kale ama dadka wax ka bedelay adduunka wax ka bedelay ama bini aadanka impact ku noqday ama ma aragtay waxyaalaha cajaa'ibta qabtay ya kaas ayay dadkaasay abaal mariyaan marka Ombasif waxayba kuwii abaal marinaya dadka waxyaalaha ugu sareeya ka impact ku noqday ayay waxay la sameeyeenba partnership waxa loo yaqaan ama wada shaqayn ya ayay la saxiixdeen kadibna Ombasif waxay ka qayb qaadan doontaa abaalmarinada iyo steebiska la qaadayo wax kasta oo ay taqdiir riwaad ay qabanaysay oo dhan bay wax ka qabanayaan markaan ku leeyahay markaa partnership maqatid waa wada shaqayn laakiin maxaa lagu wada shaqaynayaa wax kastoo la qabanayo eventyaasha la qabanayo abaalmarinada la qabanayo haddii qof celebrity ah oo maanta 30,000 oo maxaa 30 milyan baan ka wadaa sidii Shahrukh Khan habeen dhaweyd 47 milyan oo followersa ya nin leh hadduu maanta businesskaaga uu gadaashiisa uu ka muuqato isku sawirayo God is Ombasif everyone will be maaragtay wuxuu ku noqonayaa excited ya marka maxay qabanayaan dadkan waxay qabanayaan waa sidii aad maxaa la yiraahdaa ku soo aragteen wada shaqaynta ay la sameeyeen best moment oo ah ayaguna qolo sidaas oo kale xafladaha iyo waxyaalaha qiimaha leh tourismka waxyaalaha la maaragtay safarada dadka maaragtay celebrity-ga heesaha meelaha ay ku qabsadaan consent maxaa la dhahaa concept kuma fiicni heesaha iga raali noqdo conceptiga anyway qofka waxyaalahaas ka qayb galaa ku fiican anyway meelaha lagu qabsado muusiga annagu Soomaalida waynu leenahay waan qabnaa marka haddaad fanaan tahay ama qof wax isla haya tahay ama mid gabiya tahay waad ka qayb geli kartaa of course you can apply okay marka insha Allah taala sidaas oo kale ayay qoladaana ayagu maaragtay waxay qabtaan abaalmarinaha waxyaalaha muhiimiyaadka dadka muhiimiyaadka adduunka ku soo kordhiya marka wada shaqayntii ay Ombasif la saxiixatay runtii waxay noqotay mid xataa adduunka ka yaabisay waxaad arkaysaa xitaa dad aan Ombasif shaqo ku lahayn oo maqaal ka qoray haddaad ma aragto dadka engage social media ku tahay waxaad arki doontaa dad magac leh dad caan ah dad celebrity oo ka qoraya maqaalo oo wow amazing what is this macna innovation Ombasif faala ka bixinaya xataa shaqo ku lahayn oo faala ka bixinaya shirkaddan iyo maxaa la taqdiir wada shaqayntooda muhiimiyaadkay leedahay so amazing marka aad iyo aad maalin u weyn bay ahayd waxaa kale oo noo soo kordhay in aan maxaa la yiraahdaa sidoo kaleeto qolada la yiraahdo
maalinta 16 Oktoobar ilaa iyo 20 Oktoobar ay dhici doonto mid ka weyn taas oo tii ay noqonayso waxba kama jiraan tan waxqabadkeennii ayaa lagu soo bandhigaya aasa ombasif shirkadda ombasif waxqabadkeedii iyo waxtarkeedii maxay tahay haddaba taasi waa qoladan loo yaqaano ayakana glitex I hope inaan si khaldan ugu dhawaaqayn glitex global waxay qabtaan ayakuna tiknolojiyadda shirkadaha ku takhasusay tiknolojiyadda iyo waxyaalahan ama AI ha noqoto waxyaalaha teknolojiyada ama IT-ga information teknolojiyadda AI-ga waxyaalahan casriga ah waxa ku dadka ku takhasusay shirkadaha hay'adaha shirkadaha ku takhasusay baan ka wadayaan hay'adihiin ku takhasusay oo ma aragtay wax soo saarka shakhsiyaadka wax soo saarka ku sameeyay dhinacan teknolojiyadda ayay iyagu qaabilsan yihiin marka ombasif waad aragteen videoga ay cajaa'ibta ah oo soo dhaweynta ah oo loo sameeyay qoraalada lagu dhex qoray markaad akhriso it will make you amazing okay marka haddaad ka mid tahay ombasif you must be proud waa inaad ku faraxdaa proud ku noqotaa waxaan arkaya maanta oo idinla soo sheergeeray gurbada 16 sano ninka muslimka ah oo waxaan filayaa waa teknolojiyadda asaguna qaybta vehicleska waxyaalahaas oo maaragtay electric vehicle hadday tahay waxyaalo badan uu qabtaa waa idinla soo sheergeray jawaad I hope inuu yahay jawaad hashmir I don't know ma raba ina magac qaldo 16 sano ayuu barnaamijkan soo waday ombasif iyo asagana isku mar baa lasoo casuumay can you believe that 16 sano fursadda qof u soo survivay iyo nin dhakada kaga soo dhacay waa fahmi kartaa qiimaha iyo culayska ay ombasif leeda inayna shirkad caadiya ahayn before launching intaysanba suuqii imaanin ayay ombasif waxay ku bilowdaba iib ma aysan samaynin waxay samaysay commercial launching waxa loo yaqaan ma aysan samayn ombasif marka ay ku guuleysatay cayaaraha adduunka qoladii sponsораysay ee loo yaqaanay maxaa la yiraahdaa if I'm not mistaken magaceeda xasuusitiin will be great cayaaraha adduunka in ay ma aragtay coverageka qoladii ku sameynaysay 60 ya BNN ha bein sports sabay bein sports ha waa kas bein sports cayaaraha adduunka qoladii coverage ku sameynaysay bein sport ayay ombasif waxay la sameynaysay wada shaqayn waa markii koobaad ay suuqa imaanaysa laakiin baradhati weli ma iibin ya just in ay waxa la yidhaha launching ay samayso keliya okay ama suuq imaasho inay yidhahdaan waana kan ayay waxay ka bilaabeen top meesha bini'aadanku ay meelahan yaryar soo joogaan marka hore kusoo rafaadaan kusoo silcaan ombasif toobay ka bilowday ayadan hal product iibin ayay waxay ka bilowday cayaarihii adduunka ama world cupkii adduunka 2022 November 20 in ay qoladaas wada shaqayn la samayso meel kastana ay ombasif ka muuqato video kasta wax walba imagine maanta oo ay connect a world best conferencing platform ay maanta iibinayso oo cost yar weliba inta ku iibiso adoo platformka isticmaalaya hadda right now connect isticmaalaya anoo connect isticmaalaya ayaan haddana dhaqaala ka samaynaya use it and earn it ayaan samaynaya can you imagine qiimaha ay ombasif maanta ay adduunka u leedahay ya taas waxay ku tusaysaa ombasif in aan maanta anoo connect isticmaalaya aniga shakhsiyadayda businesskayga ku rangaraysanaya asxaabtayda kula sheekaysanaya ehelkayga kula sheekaysanaya wax ku baranaya dad ku training garaynaya haddana in aan dhaqaala samaynayo that is what's called business yeah business wow education plus business plus maxaa la yiraahdaa experience yeah dhaqaalaad samaynaysaa productigii baad isticmaalaysaa maxaa la yiraahdaa عادي بنوضع استعماليسا this is what's called business okay so qofka maanta inta ombasif soo galay ka faa'iideysan waa maleemay adduunka inta uu saaran yahay meel uu ka faa'iideysanay inay jirto marka intaad berri ku shalaayi lahayd why you didn't tell me this before maanta jaanis haysataa fadlan haddaabad connect haysato before too late oodan hadhow shalaayin
subscribe kaaga samayso be in it to win it on passive soo gal albaabkeeda haddaad rabto guusha in aad businesseed ilaahay subxaana watacaala wax fure aad ka faa'iidaysato on passive waan hubaa ilmahayga ilmahooda in aanan ka shaki iiga jirinin in ay tahay meeshii aan wealthy ama dhaqaale aan ilmahayga iyo mustaqbalka iyo qoyskayga iyo familkaygaba aan uga tegi lahaa haddaa dhintana oo caawa geerideyda xalaal tahay because wax aan uga tegay waxaan ogahay inay ka mahadin doonaan biidni illahi tacaala marka walaalayaal waa taas aad baa u mahadsan tihiin thank you marka waa kaga sii soconaynaa sidoo kaleeto waxaas waa lay maqlaan filayaa ama audible si fiican lagu maqlaa ku soc thank you sidoo kaleeto waxaan maaragtay update isagana ka jiraa o connective features maxaa ku soo kordhay waxaa nagu soo kordhay inta naga maqan maan inta nagu soo korortay baan share garaynayna inta naga maqalna waan share garaynaynaa laakiin inta noo timid waxaad u jeedaa caaway the clarity picture ever intaan ku jiray webinara aan soo galayay background la'aan السلام عليكم بعد نفيسه waxay raal ahaw walaalahan oo meesha koro saaran maxamed macalin iyo shukri iyo kifaax iyo maxamed gudgood co-host ka wada dhigsay oo arkaan the rest of the screen okay waa ka dhigi kartaa maxamed aa ka dhigi kara maxamed aa shaqadaas maxamed ka dhig ha I hope inshallah inuu shaqadaas walaalkii sii wado screenka gudaha ma share garaynayo maxaa yeelay videogan hadhow dib baa loo daawan doonaa so I don't want inaan gudaha share garayo but you can see me right ma haduubin kan macnaha screen share marka adoon duubin inta u jeedaan dadku okay may duubis ma sheegaya waxaan ka wadaa miinis gudaha hadhow dadka uma record garayn kara only me baan record garayn karaa okay marka waa iska soconaynaa qofkii soo celin kara waxaa gacanta raasudgoon baa gacanta iiga dhacday waan tuura subxaan allah I don't know so attendiga ma u diray hala fiiriyo insha allah walaashasa iga raali noqoto marka walaalayaal muhiimiyaddu waxay tahay o connectia caawa isticmaalaya sawirka kaleersu uu yahay magacaagii haddaad maantay qofka sawirkiisa saa ugu dul aadiso haddaan hadda ninkaad ku dul aadino oo kaleeto waxaad arkaysaa qofkaas waddankuu joogay waxaad arkaysaa calankiiba u dul saaran waxaad arkaysaa waddankuu joogo ma jirto yaa waaye muudka naga gal you know hesitationkaas ma jiro oo passive waxay ku siisay the best conferencing platform ever adduunka waa ujeeda hadda no makeup no maxaa leedaha background no nothing ya backgroundka ma saaranin sababtaan u saaran waxa weeye maba shaqaynaya haddeertaan glitcher yar baa ku jira laakiin maba u baahnidba completely uma baahnid waa sawirkii oo kaleer ah oo waxa weeyaan very very kaleer ah marka o connective featureska soo kordha waxa weeyaan videoga muuqaalkiisii absolutely weekii lasoo dhaafiyay maanta isku mid maahan every single day and weekna waa la bedelaya until aad noqotid backgroundka waxaad hadda kadib insha allah week soo socda arki doontaa background video ayaa lagu soo adgaraynaya background video waxa weeyaan waa halkaan anigoo hadda kula hadlaaya ayaa meesha dambe qoraalada ama wax ii yaaliin ayaan video caadiya oo aniga ama wax kale laga sheekeynaya ama baasi whatever ayaan gadaal dhiganaya video gadaal iiga daaran yahay aad ka daawanaysaa anigana waad la sheekaysanaysaa this is what is coming oo waxa soo socda ugu horeeya oo integrationka weekgan soo socda ama weekgan gudihiisaba noqonaya ko waxaa kaleeto oo soo socda maxaa leeyahay voice cancellation maantay maxaa leeyahay shanqar iyo muudka iga gal iyo maxaa hadda familkayga iyo ilmahayga reerkayga ay shanqaraan qoyskayga ay shanqaraan no problem ya oday baa kula hadlaya caadi waaye ilmihii baa kula hadlaya caadi waaye no problem because only voice cancellation wuxuu accept garaynayaa ama uu hal mar codkaaga qabanaya bas inta cod oo kale wuu xiraaya qof kastoo hadlo codkiisa wuu xiraaya only you uu ku ogolaanaya inaa hadasho that's what is the best marka maadaama hooyooyinka dadka maaragtay shaqaynaya oo suuqa socda kuwa ma aragtay waxbarashada goobaha jooga buuqa ah waxaas oo dhan
alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta wiigaan aan kula hadlayo wixii ka dambeeya oo connective haddaa ku jirtid aad tahay qof bc ah qof ganacsado ah qof maxaa la yidhaahdaa wax qabta haddaad tahay waad ka raysanaysaa waxaa kale oo insha allahu tacaala inagu soo fool leh background featureskii kale marka videoga maahane backgroundka maxaa la yidhahdaa theme waxa la yidhaha micne themeskan hadda waa ujeediin oo caadiga oon isticmaalana themeska si caadi u shaqaynayaan oo professional theme waxaan ka wadaa gadaashaan kaamirada hadda annaka oo sidan caadiga u wada sheekaysanayna in aad maxaa la yidhahdaa marba kalarka tarta aa ka dhigi karto marba kalarka rabtid oo waxa weeyaan aad hadda ujeedaa backgroundkayga color u ahaa haddana look at that waa color kale macna backgroundkayga maahan sorry waxaan ka wadaa themeka computerka gadaashiisa themeka ama waxaan gadaale af soomaaliga maxaa la yidhahdaa I don't know theme waxa af soomaali lagu yidhahdo ma garanayo adiga anyway isbedbedelka muuqaalka meesha aad ku sheekaysanaysid booran male daal male qurux indhuhu ku casaan maayaan sidii maxaa la yidhahdaa meelihii kaloon isticmaali jirnay indhuhu kuma caddaanayaan waxaad arkaysaa oo aad maalin walba aad u noqonaysaa excited inaad soo gashid maalin dhawata waxaa wiilal baa waxaa ku siinayay dhalinyaro ah oo dadka maaragtay dadkan dadka dhiiro geliye ah ayaa waxaan siinayay connectiya u sharaxayay runtii waxyaalahay ka heleen waxay war waxaa ma badaalayne 3 saacadood aan ku wada jirnay dhalinyaro badan ahaan marka waxay dheen ma badaalayne waa maxay waxaan oo maanta dhan we excited midaa furaysaa kasii dar midaa furaya kasii dar way macnaha macna igaa daalay yonasan macnaha aan daali waayeen aan ka wada excited si ugu ahaayeen marka themeka beautiful theeman badan oo waxaa la keenayaa baalkii waxaa jira oo kale isagana update ku socdaa ama in badan improve garoobay waxaa loo yaqaano maxaa la yidhaha music background quraana iska daaranaya adigana maxaa la wasakay dhigaysa hadda adiga heesaa ku jiro laakiin integration waxaa loo samaynayaa quraanka for example in aan haddeertaan adiga ila hadlayo I hope inaad codka si fiican oo kaleera u maqlaysiin in aan dadkii ku mashquulin kartid heesa anigu heeso qofna kuma recommend garana quraankaaga dhiirigelin adiga kusoo dhowleed garaysanayo heesi macnaha marka wuxuu ku kala siinaya optiona ah ma xaflada qabtaa ma dhalasha qabtaa ma waxaad qabtaa maxaa la yiraahdaa ma waxaad qabtaa sida kulankan oo kale ma waxaad qabtaa maaragtay maxaa la dhahaa qalin jabin mar walba achievement motivation ma ka hadlaysa adigu choice ku siinaya kadib wixiisiyaa lagu siinaya okay then adaa choose iyo adiga ina oonkaaga ugu soo dhowleed garaysan kartid kuwaan haddaysan ku anficaynin waxaa kaleeto oo runtii cajaa'ib ah oo update aad iyo aad u qurux badan lagu sameeyey waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa resoundiga awal resoundiga wuxuu ahaan jiray keliya just maaragtay few wax yaroo kooban resoundiga hadda waxaa laga dhigay amazing ma sacbine ma maxaa la yidhaahdaa ma qoslaysa ma you name it adiga le gacanta ku daalaysa ma gool setina maxaad ka sheekayna you know like sidaano wax alla iyo waxa qofkaas macnaha qof uu ii sacbi hebel u soo qora commenti hebel u qosla hebel u farxay ma u commenti garay waa dhamaatay that's it finish you don't need anyone maxaa amazing ah calculator shaashad aad xagga aad lacag aragto inaad xisaabisid caawa lacag yaraan kala jaraynaa ama xisaab ama dada xisaabina ganacsiyan ka sheekaynayna you don't need to just shaashadan baa ii kor saaray halkaan ii saaray kilid like prompter inaan maaragtay kusoo dhawaysto maanta caawa dhan meesha aydan kala sheekaysanaayo qoraalkiisa amina mudkaa ka baxsanta walaal maxaa you can imagine waxa on passive maanta feature inaad oo connect kaliya aad isticmaasho qofa mud ka baxsan maanta faa'iidada kaliya oo connect inaad isticmaashid oo ama aad wax ku barato ama adiga wax ku bartid ama adiga aad maxaa la yiraahdaa maanta ku samaysato waxa kale oo la soo integrate garana oo amazing ah oo aanan sugi karinin maxaa la yiraahdaa language translation in ma arto qofkan hadlaayo speech walaal nafis haddii la akhriyo dadku waxay leeyihiin waxba ma maqlayno
ilaa walaalo shukri heliyo inagula jirtaa kama maqlaynay leeyihin malaha screenka shaashada bedel nooca kale u dhigina taa arkaan screenkana ma arkaynay leeyihiin kuma arkayna calshanadi ahaan kuma arkayaan. Okay, so what should I do? Should I change this theme? I don't know. xaggan kale waynaynu ka bedel maxaan ku idhaahdaa sidan bay malaha ku arkayaan markay tahay sideka saasay ku arkayaan baan filayaa. All right, let's do the site. Okay, can you see me and hear me now? bal soo qoraad waxaan walaalay marka waa iska sii soconayna insha allah kullaba maaragtay xilli dambe waan iska soo gabagabaynayaa marka walaalayaal themeka lagama sheekayn karo on passive qofka doonayo oo connecti features inuu isticmaalo waa ku daalaysaa maxaa la yiraahdaa screen capture ha dhihin inaad sidaan hadda aan u sheekaysanayno dhowr jeer hadda dareemaysa inaan screenshot qaaday walaalo qaateen waa arkaya xitaa qofka screenshot kaa qaada ama screen recording kugu sameeyo wuxuu ku leeyahay hebel baa recording samaynaya hebel baa screenshot kaa qaaday qofkii magaciisa saa u dulgeynaysa remove iska leeda qofkiina wadankiisana waa ujeedaa magaciisana waa ujeedaa you can hide anything remove markiiba iska samayn kartaa qashinka ku dari kartaa meel holdhiyaa gelin kartaa UX maba maxsoo koobi karaba maanta farxadda aan dareemayo inaan oo connect isticmaalayo meeshii zoomka warmuudka naga gal war magacaaga ku qor qofkan iPhone ugu qoran kan waxa ugu qoran maxaa la yiraahdaa hebel waxa ugu qoran ii sheeg ma taqaanid qofkaani waxa uu yahay laakiin this time qofkiya ujeeda magaciisa saddexan wadankiisa ugu hor qoran calankiya u saaran how excited it is arday macallina tahay group yar hada inaan yar saaka aan u galay oo coaching ku sameynayay in oo connect aan la joogay cabaar you can't imagine sida ay excited ay teamkiisa macna dadkii meeshii waxbarashada kale u imaadeen kanay ku mashquuleen it was amazing macna war waxaan noo sharax war waxaan muxuu yahay inta taabo YouTube live waad ku xiri kartaa 25 janaal ayaad live ugu xiraysaa waana awal 3 bilood lama filaynin hadda waxaa la yiri YouTube live maadaama leaders badan ay isticmaalayaan in ay codkaadii ayaa naga maqan hello Nafisa Amina ama waa ku maqalna ku maqlayna walaalo Nafisa dhinaceeda waaye min maqashaa okay min maqashaa Maxamed si fiican gudoomiye si fiican baan ku maqlaa wallahi amazing oo connect wax caadi ma waxaa samaynaysaa kolley way ka dhacaysaa way soo noqon doontaa way soo noqonaysaa waa sugeynaa dhibana wax yar soo noqonay bal xagga chatkan ugu soo wadaaga adikana sida dareentaan ama idila muuqanto farxadiina waxa dareemaysaan wow 1 absolutely Nafisa maxaa ku dhacay? Hello Amina amazing waa habeenkii labaad oo farxadeena inaba caadi ahayn maqal ma jiro qabaha macluumaadka oo hadda nala sharaxay hadii ay ku soo Hello soo dhawaaw ima maqlaysid wan hadlayaa fardiis waa ku maqlaynaa si wacan maxaad hadda ila hadlayd maanta ma hadlayaa Nafisa meeday haddeeraan ku maqlaa Nafisa meeday codkaada ma hayno codkaa ka go'ay way soo noqonaysaa insha Allah okay hay
waxyaabaha amaasinka oo hadda nala sharaxayay mar haddii ay kusoo kordhaan sida noise cancellation oo kale sida youtube-ka in ilaa 25 kanaal lagu xiri karo adduunkoo dhamaba halkaan isugu imaanaya waxyaabaha language translationka muhiim ah sida ardada wax baranayso jaamacadaha shirarka dhaqaatiirta dadka caafimaadka raba hooyooyinkii ama aabayaashii turjubaanka xaggiisa problem ka haystay waxaasoo dhan baahidaasi waa dhammaatay waxaa kuu cad ama markhaati aad adiga isku markhaati